ciidamada waxaan u leenahay ha ku milmina siyaasadda dhixba u tiin saddexda xisbi qaran dhixba u tiin ummada dhixba u tiin nabadgelyada la idin xasaaray idinka ina xisbi qoro u shaqeeyaan oo xukuumadii kulmiye ah hadda u shaqeeyaan xukuumadda waxaan u leenahay hala ilaaliyo dadka shacabka ee soo baxaya nabadgelyadooda hala ilaaliyo yaan dibaato loo geysanin hanjabaadaha baxay waa maqlaysan xilibanadu haday ka soo qayb galaan mudaharaadka oo xulxulaynaaba imi kala hayeen qolada dawladdu shacabiga reer Soomaaliland way arkayaan xaaladu halka ay marayso khilaafkan khilaafkan maanta taagani maaha khilaaf sharci sida laga dhawaajiyay khilaaf sharci maaha sharcigu wuu cad yahay sharcigu wuu cad yahay sida qoraxdaas wuu cad yahay laakiin xukuumaddii talada haysay way ka tallaabsatay sharcigii khilaaf siyaasiya bay ka dhigtay waxa weeye nabadgelyadeenniba khatar ku jirta waxaad maqlaysaan had iyo goor iyadoo lagu soo celcelinayo xeer caynkana iyo xeerbaa sidana iyo xeerbaa halkana iyagoo ku dabakhaya inay iska dhigayaan dadka u tusayaan inay sharci ku dabakhayaan waxa weeye xeer dejintii annaga ah dastuurkii bay jabisay xukuumaddani waxaad maqlaysaan wasiirka arrimaha gudaha oo markuu media soo istaagaba odhanaya waxay noqonayaan xisbiyada hadda jira lix bilood marka la gaadho waxay ku noqonayaan ururo sharciga waxaan ka doonaynaa bal inuu ummadda usoo bandhigo sharciga odhanaya xisbiyada saddex xisbiya jira ururay noqonayaan marka lix bilood la gaadho muddadooda halka ay ku qoran tahay bal ummadda ha u dhigo anagu ma hayno haddaanu xeer dejintinahay sharciga xeerkaa ma hayno waxa weeyaan xisbiyadu waa toban sanay haystaan baalkood muxuu ahaa liisankoodii lix iyo labaatanka diisembar buu ka dhacayaa intaa u dhaxaysa tobanka sano wixii doorasho yimaada iyaga xaq u leh inay galaan saddexdaa xisbi qaran ee maanta jira ayaa xaq u leh inay galaan ururada dadka waxaa lagu wareeriyey doorasho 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 aanta madaxtooyada ahayn oo jirtaa ma jirta maanta ururadu way furan yihiin waa sax sharci baa siinaya way furan yihiin laakiin ma aha in laysku qaldo oo ummadda lagu qaldo ururaa doorasho gelaya iyadoo lagu dhex qarinayo doorashadii dastuuriga ahayd ee xaqa ahayd ururadu way furan yihiin xaq bay u leeyihiin brosesskooday marayaan muddadooday qaadanayaan marka waqtigoodu soo dhammaado ee ay u soo gudbaan ee la soo siiyo inta urure soo hadhaa saddex ama afar ama shan waxay doonaan ha noqdaane ayay u imanayaan saddexdii xisbi qaran oo sugayo meel ku sugaya afarta ama shanta urure soo baxay iyo saddexda xisbi qaran ayaa markaa gelaya doorasho qodobka kalena gudbaya waxa weeyaan waxaan maqlaynaa in la leeyahay maxkamadda ayaa soo saartay sharci maxkamaddu sharci ma soo saarto qaraar bay soo saartay maxkamaddu qaraarka maxkamadda waxaa sharci ka dhigaya golayaasha qaranka ee xeer dejinta annagaa ka dhigaynaa maxkamaddu waxay tiri doorasho toosa ha la galo oo qodobkii ku xidhayay golaha deegaanka ayay ka saartay waxayna tidhi doorasho toosa la gelayaa sidee loo gelayaa doorasho toosa sidee loo gelayaa sida loo gelayo xeer baa qeexaya xeer 14/2011 baynu imanka haysanaa amendment baa lagu samaynayaa golayaashaa la keenayaa markaasaa ay golayaashu ansixinayaan madaxweynuhuna saxiixaya saas u dhaqangal ku noqonaya laakiin qaraar maxkamadda soo saartay baan haystaayo madaxweynuhu wuxuu leeyahay maxkamadda sare ay amartay maxkamadda sare sharci ma soo saarto qaraar bay soo saartay qaraarkana waxa la keenayaa golayaasha annagaa ku samaymayna admenmen annagaa hagaajinayna annagaa wixii ka dhiman ku darayna markaasuu noqonayaa sharci markaasaa doorasho lagu geli karaa inta ka horeysa wax doorasho oo la geli karaa ma jirto aan ka ahayn doorashada dastuuriga ee 13 November ee dastuurku sheegayo waxaan ummadda u sheegaynaa oon ciidamada u sheegaynaa uu dhacaya mudaharaadkaasi insha allahu tacaala sidaa la qorsheeyey xilligiisii ciidamada waxaan u leenahay ha ku milmina siyaasadda dhixbaa u tihiin saddexda xisbi qaran dhixbaa u tihiin ummadda dhixbaa u tihiin nabadgelyada la idin xasaaray idinka inaa xisbi qura u shaqeeyaan oo xukuumaddii kulmiye ah haddaa u shaqeeyaan dee taa wixii ka dhashay idinka ka mas-uulo marka cawaaqibkeed qaadi doona idinku dhexbaa tihiin siyaasadda shaqo kuma lihidin meesha siyaasad baa laysku hayaa wixii siyaasada dhex ka noqda idinku ha ku milmina siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee hadda jira xisbigii yimaadaba idinku ciidan baa u tihiin
ina mid qoro shaqaysana waa khald weeyaan waxaan ku soo ururinaya xukuumadda waxaan u leenahay hal ilaaliyo dadka shacabka ee soo baxaya nabadgelyadooda hal ilaaliyo yaan dhibaato loo geysanin hanjabaadaha baxaya waa maqlaysan xilibanadu haday ka soo qayb galaan mudaharaadka oo xulxulaynaa way ma kala hayeen qolada dawladdu wax xilibankii xasaanad lahaa marka waxaan leenahay hadda sharciga ku tumataan idinku sharciga uu idin qaban doona insha Allah ta'ala.